madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maanta furay kalfadhiga 47-aad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in heshiis wada xaajood ah ay kula jiraan shirkadda DP World oo horay Puntland ay ugu wareejisay degada Boosaaso. Madaxweyne Dani ayaa sheegay in ay jiraan dadaallo horay u socday balse uu soo dhexgalay cudurka safmarka ah ee COVID-19 balse hadda ay wadaan in wada xaajoodkaas shirkadda DP World ay la galayaan. Waxaa kaloo socda wada hadal iyo wada xaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017-kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ah u gashay dowladdeeda ka horreysay baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddada 2 sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaa xoogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saameyn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama B&O ee dekedda Boosaaso haysa. Dani ayaa sheegay in inta ay jirtay xukuumaddiisa sharciyo badan la meelmariyey, kuwa dhimanna uu baarlamaanka ka codsaday in ay meelmariyaan si horey loogu socdo. Intii gabagabada intii lagu guda jiray labada kalfadhi, xukuumaddaydu waxa ay ansixisay xeerar isugu jira kuwo cusub iyo kuwo hore u jiray oo dib u eegis lagu sameeyey, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeerarka isgaarsiinta, xeerka ilaalinta afka Soomaaliga, xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka, xeerka golayaasha deegaanka, iyo siyaasadaha midaynta khasnadda dowladda Puntland. Dhammaan xeerarkan waxay qayb ka ahaayeen qorshayaashii dowladda u degsanaa in ay meel mariso, kuwaas oo qayb ka ah tayeynta adeegyada dowladda. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu guda jiro kalfadhiga 47-aad. Waxaan rabaa inaan aad u xuso, dabcan waxa aan ka sheekeynayna waa labada kalfadhi inta u dhexaysa, laakiin waxaa jira mashaariic fara badan oo dalka ka socota oo aan horey u sheegnay oo ku celcelintoodu aysan aan u arag inay muhiim tahay oo dalka muhiimad weyn u leh. Waxaa socda ballaarinta korontada ee Boosaaso, waxaa socda biyihii, waxaa socda mashaariic aad u fara badan, garoomada cayaaraha, waxaa socda barnaamijyo aad u fara badan oo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada oo ah mashaariic muddo socotay siina socon doonta. Waxa aan ka hadlaynaa hadda waxa weeye waa labada kalfadhi intii u dhexaysay mashaariicdii qabsoontay oo aan horey u jirin ayay qorsheen ku saabsan. Sida aan horey idin kula wadaagay, saamaynta COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan heerka dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan dakhliga dowladda, mashaariicda caalamiga ah, lacagaha xawaaladaha, iyo isu socodka ganacsiga gudaha iyo dibadda waa mid caqabad ku noqday hirgelinta dhammaan barnaamijyada dowladda Puntland u qorshaysnaa sannadkii 2020. iyadoo ay jiraan caqabadahaas dhaqaale ee aan kor ku soo xusnay, haddana waxaa inoo qabsoomay inta badan qorshayaashii iyo yoolashii inoo degsanaa, waxaana ka gaarnay guulo lagu faani karo. Sidaas oo kale, inkastoo uu jiro hoos u dhac ballaaran oo ku yimid dakhliga dowladda, haddana waxaa ahmiyad siinay bixinta mushaharooyinka oo dhammaan aan bixinay si joogto ah, mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah, iyadoo hoos u dhacaas dhacay u yimid. Inta badan waxaan ku dadaalnay inaan kabno wixii aan markaa haynana aan dayn u qaadanno si aysan u kala go'in habsami socodka shaqada dowladda. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah inagu mateli doona. Waxaan hadda si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 47-aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.